بسم الله الرحمن الرحيم عميشة أنا شرفت له كحرا شركة ضل سريال استيد ولا لي على سود وهذا كسود وهذا قام فورا كسود وهذا قلب فورا كسود وهذا أديك فن أو إدنا لي جليا هذا ولا لي على سنا نجا براتين بق وحامان تمركلة إدنا سو جد بيننا دول إيبه Eh, walaaliyaal ku soo dhowaada daawasho wacan ka faa'iidaysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha allahu tacaala walaalyaal waxaan joognaa xaafadda jungal waxaana iib ah dhul bannaan laakiin uu ka dhisan yahay derbi wareegsan waa derbigan hadda a aragtaan waddadiisanawaatanaa waddadan weyn ayaa horumarta albaabka buluugga ah ayuu leeyahay gudaha waxba kama dhisna waa dhul ku yaalla meel maasha allah istraatiiji ah oo deegaan fiican leh xaafadda oo ku yaallo waa xaafad qadiim ah oo ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada muqdisho waxaa ka dhisan noucyo kala duwan oo guryaha ah filooyin dabaqyo xataa inaa aragtaa suuragal ah marka soo dhowaada walaalayaal ka faa-iideysta waxaan gudo galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhamaystiran inshaa allahu tacaalaa ka bogasho wacan walaalayaal haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdishona wuxuu uga sii yaallaa dhulkani degmada yaaqshiid degmada yaaqshiidna waxa uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano jungal weliba markaad joogto dhanka suuqa ama suuqa jungal ayaa waxaa aadeysaa dhinaca ceymiska dabcan ceymiska iyo jungal wa waa meel diris ah marka waa dhankaas iyo jihada waqooyi ama dhanka warshadaha xigto ayaad aadeysaa meeshaas ayuu ku yaallaa dhulkan iibka ah walaaleyaal laamiga walshada haddii la dhaho waxaa kaaxiga waxaana badneen ilaa shan boos meelahaas ah laamiga uma dheera laakiin waa shan boosoo waaweyn oo finti finti iyo cabiradaas ah hala soo dhowaado walaalayaal hadii aan ka hadlo dhanka cabirka uo dhulkani ku fadhiyo walaalayaal waxaa iib ah labaatan lagu dhuftay toban ama finti berdiyeeshe hadba sidaa u taqaanid dhulka oo derbigu ku wareegsan yahay labaatan toban waa uu ka badan yahay laakiin waxaa iib ah qeyb ka mid ah qeybtaas oo cabirkeeda uu yahay labaatan lagu dhufto toban waa cabir macquul ah oo laga dhisi karo guri fillo ah oo ilaa shan qol iyo lix qol meelahaas ah marka dhulkan oo derbi kuwada wareegsaya lama wada gadaayo nuska mid ah ayaa la gadayaa ama qeyb ka mid ah inaad si fiican u fahamtaan ayaa rajeynayaa walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah walaalayaal waxaa lagu rabaa afartan iyo shan kun oo doolarka mareykanka ah oo isku dhammaad ah macaldalaal iyo heshiis marka soo dhawaada nala soo xiriira waa laidinsoo tusinaya inshaa allah haddii aad ku qanacdaan qiimaha wixii macquul ah waa laidinka faragelinaya insha allahu tacaalaa runtiina qiimaha aan hadda idin sheegayo waa qiimo aada i aada macquul u ah maxaa yeele waa dhul ku yaalla meel istraatiiji ah xaafad weyn oo xaafadaha caanka ah ee magaalada muqdisho ka mid ah haddana laamiga weyn ee warshadaha aada ugu dhow sidoo kale markaa fiiriso diriskiisa iyo sida meesha ay u camiran tahay e u dhisan tahay waxaad dareemi kartaa qiimaha uo dhulkani leeyahay iyadoo intaas ay kuusii dheer tahay inuu yahay dhul dokumintigiisi fiican yahay haddana derbigaas uu ku wareegsan yahay oo maanta hadii aad inaadhista ama aadadegta aratid aada kaashan kartid walaalayaal haddii aan ka hadlo jidadka uo dhulkaani leeyahay dhulkani waxa uu leeyahay hal jid oo hormara dhinacyada kale ama saddexda dhinaciga kale waxaa ka xiga dhul ama guryo dad halka wadabaatanawaa waddada weynta aada aragtaan haddii aan ka hadlo walaaliyaal dhanka uo waddada ka saaran yahay ama dhanka waddada ay ka marto dhulkani waxa uu waddada ay ka martaa dhanka galbeed albaabkiisu a ujeedaan waa galbeed ujeed haljidla ah soo dhawaada walaalyaal ka faaideysta walaalyaal haddii aan ka hadlo dhanka dokumeentiga dhulkani dokumeentigiisa waa nadiif waxa uu leeyahay dokumenti saxan oo dhammaystiran rasiid iyo sabarloog oo weliba maxamed siyaad bare ah dokumeentiyadii hore <muchos> ee koob iyo sagaashankii ka hor dumntigiisan waa u saxan yahay sidoo kale warqadaha muhiimka ah si dhulkani loo wareejiyo <resects> waa ay u dhan yihiin marka xagga dokumentiga wax walwal ah ma laha waa dokumenti dhamaystiran shirkadda dalle sicil state haddii aan nahay waxaa diyaar u nahay in dokumentiga aan kuu geeno noo taayo aad lamidda aada dalbatid ood ku qanacsan tahay si lagaaga hubiyo saxahaanshaha dokumentiga insha allahu tacaalaa walaalyaal dhul waxaa laga gataa documenti oo ah kan ugu muhiimsan sidoo kale dhul marka gadanaysa waxaa la fiiriyaa ama guriba wadada uu leeyahay meesha uu ku yaalo laamiga inta u jiraa marka dhulkani arrimahaasi oo dhan ay u dhamaystiran yihiin haddii aan walaalyaal ka hadlo waxyaabaha oo dhulkan idinka anfici karo walalyaal dhulkani wuxuu idinka anfici karaa kow dhul degaan ku fiican maxaa yeele waxuu ku yaallaa xaafad kamid a xaafadii hore magaalada aada u camiran waxa uu dhow yahay suuqa jungal wuxuu dhow yahay laamiga warshadaha marka waa meel istraatiiji ah oo in la dego ama lagu noolaada aada uga habboon adeegyada nolosha asaasigah o dhan ay ku dhow yihiin aad heli kartid isbitaalka carafaadka ama dheera sidoo kale walaaliyaal wuxuu idinka anfaci karaa dhanka iyo maalgashiga waa dhul ku fiican bararsiga oo mustaqbal fiican leh lacag inay ku korarta e u badantahay hadda weliba aada ayuu raqiis u yahay hadda ayay fursad ku jirtaa sidoo kale waa dhul hadii aada dhisto aada kareysan karto xaga kirada e lacagtaas oo geli karto walaaliyaal haddii aada eriyadan dhul ku leedihiin ama aad ka rabtaan ana soo xidhiira a ku leedin wa din suuq geynena hadiaad karabtaandn helena iyo sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka banaadir